burti gacan libaaxna ma sirdoon bad dhexgeysate dad fara badan waxay kugu eedeeyeen xogaha inta aad sheegto in sirdoonka aad leedahay iminkana war aan banaanka u soo bixin baad bulshada ugu bushaareynaysa burti gacan libaaxna mucid baa ku joogto ciidankii joogay maqaar baad qoratay adigu sidaad ku heshay xogta kuwa buurta saaran xiriir baan leenahay wararkana waanu kala helnaa warar saacadihii u dambeeyay soo baxayay waxay sheegayeen ninkii beesha gabooye ka soo jeeday allaha u naxariistay sarkaalkii axmed madaxa ninkii kaga istaagay inuu ahaa nin idinka idinla shaqaynaya oo barobagandaynaya jabhadda oo doonaya in jabhadda buurta gacan libaax gashay sawir fool xun dadku ay ka qaataan ninkaasi inuu idinla shaqaynayay oo tiimka warka ku siinayay hayeen kale balyana nooga warranay nimanka buurta gacan libaax jooga ee aad ogeyd dagaalkii ciidanka booliska dhex maray ee bilayska laayay maxaad u aqoonsatay markii adigu aad raacday ciidanka caare ee jabhadaha sanadkii 2019 ee aad noqotay afhayeenkii jabhadda marka adiguna ma shuftahay jabhadda maanta ciddii ku biirta ma dembi baa kara timay hadalkaaga haddaan kuu raaco sakariye hadduu dembi ka ratib maayo jabhadda adigu jabhaddii caaraad gashay waad ka soo laabatay muxuu yahay dembiga ka ratibmay ma lagu xukumay tallaabo ma laga qaaday wixiiba intaad ka wada tagtay sabab soomaaliya maa tegin oo muqdisho maa tegin oo qarannimadii somaliland ba intaad xoortay sa soomaaliya umaad shaqadiadiga iyo cismaan ku jaray iyo rag kale intaad halkan ka tagtay 18kii may aad muqdisho tagtaan aad soo degtaan tigirka diyaaradda aad halkan diyaaradda ka raacdaan dadka kalena ay garowa ka dhoofaan sharciyadda adigaya ku siiyey dowladdu qofka ay ogoshahay xamar xilligu doonana miyuu tegi karaa xilligu doonana miyuu ka soo laaban karaa maanta waxaynu ogsoonahay maxamed cabdilaahi cumar oo wasiirka hore arrimaha dibadda somaliland ka soo noqday inuu u tartamayo jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiya iyadaynu ogsoonnahay in soomaaliya dhowr jeer lagu arkay intii xukuumadda madaxweyne muuse biixi joogay taa micnaheedu ma wuxuu noqonayaa xubnaha dowladdani ay ogoshahay xilligay doonaan inay xamar tegi karaan markay doonaan ay hargeysa ku soo laaban karaan halkan ay mucaaradka qarandumisnimo ku tilmaamayaan idinka qarannimadu miyay idiin fasaxday soomaaliya xilliga doontaa inaad tagtaan dowlada indhahaaga wax ka muuqata cudurka dhalinyaro badan soo haysa wax cudurigama muuqata ilaahay ka caafiyo kahortag baan ku siin doonaa oo in badan mana sheekaysan doonaa sidii wariyay iyo wareysanmis waa ku wareysan waana iska ka celinaya dadka warweyneyaasha ama sida warmatashiidka ah ama sida khaldan bulshada ugu turjumaa ama ugu tabiya ayaa ka mid ah adiga oo aysaa tahay waxaanadana raalli ka noqday inaan warbaahintaada suuniyaha kuusoo xirtay inaan maanta warbaahintaada soo hor fadhiisto adoo horyaal t v ah ona guddoomiyahoodii ah wareysiwadayeelmadax banaanosoora dadka wareystadii wareysanaysaan arkaadigoo hal aragti baad ku hadashaa kuma hadlo taagudmisaaaamaanta dhinac walboon ka hadlaa ii dhegayso sagaalnin baa goggashanayta laysku geliyo aas qaran halkan aynu ku sugnay tugurow hargeysa ama reer somaliland oo dhan aan xidhi ka maqnayn xukuumadda ilaa madaxweynaha ilaa xisbi xaakimka ilaa ururada kale way ka soo qayb galeen aas hadday xisbiye qaran yihiin sow aas xisbiye qaran may ahaadeen oo kabay doorkii ay ku lahaayeen aaskaaqaranikaadi weliba dhallinyarta dhallinyartaas oo loo tirinayo dad badan ku eedaynayeen inay iyagu sow maydaan kala aasanayn may ka soo qayb galeen aaskii qaran sow maydaan kala aasanayn oo sannad ka hor yagaba shacabkii mudaharaadada lagu laayay ee 7 qof ahaa ee 5 ay hargeysa ku dhimatay aaskii qaran ee halkan loogu sameeyey miyay dowladda cidi kala qayb gashay 7 dhallinyarta ilaahay u naxariisay iyaguna maalintoodii aasqaran dowladduna askartii aas qaran bay u samaysay soo maaha waad kala aasateen soo maaha meel aad muxaafad ku noqotay lama hayo balse waxaa tahay nin mucaarada oo inta badan mucaarada aragtida xisbiyada mucaaradka mucaaradka mucaaradkaatee soo maasi kari ujeedkan ugu soo dhaweynaya muxuu aha ma inaad waddani aad la dagaalanto ma inaad cabdiraxmaan cirre kursiga ka hor istaagtaan ugusoo dhaweynmaxay tahay inta badansaacadihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta bulshadu ay ku wada xidhiidho iyo baraha bulshadaba si weyn looga daawanayay muuqaalka nin shacab ah oo magaalada hargeysa isaga uu jooga quri nuuca AK-47 loo yaqaano inta uu ku soo jeeni qaartay soo xidhay dirays ciidan oo ku baaqaya inuu quri isaguna qaatay dadku waxay isweydiinayaan ma jabhad cusub oo magaalada hargeysa laga sameeyeyba
نحوك قد ويا هاي نمنك شف هدا انت هبك قاتين قلي بورتك عندي باح سيدي ايو حقو ويا شي يساقو شعبا انو قوري سوقاتو موحو نقون ايا شف هدا اي دولدو او قش هاي هالك شف هدا بورتك عندي باح كوشرتان اي نقون ايسو شف هدا اي دولدو ديدان تاي سكريا نور ساچن او ددكو اي سي وين او يقانان كسو دوو ورايسيغان gaaban ee arinta aan kaala yeelanayo sidee ayay sakriye ku dhacday adigoo shacab ah inaad qori soo qaadato jiraysna soo xirato mid jabhad cusub baad noqotay horta markuu waraysa aad iyo aad baan wareysigan inaad halkan ka deganahay magaalada Hargeysa hotelkayga aad maanta igu soo booqatay waan kugu soo dhoweynayaa waxaan kaaga mahadcelinayaa soo dhoweynta aad igu soo martiqaaday Horyaal TV هذا سؤال شاذ من قدرت مركور حكم كل شيء يا دولة دو أنا وما هني شعبة تاسي وقضب إمالك وبنتو ما أنت لقى بلعبه أنا جا شعبة يجوا سيا يجي هرت شعب ميه ومحاتي مركان شعبة أنا جو شعب ميه وات كسي وقعد تادو سوقو مكان حكم كل شيء قرصونة ذي فرتان وحكم كل شيء أنا شعبة هين تاسي وقضب قضب كلا بعض ورب قري أكيف ودي سمعنا أول نوع السين كلاب كلي هذا وقع على سخ خطرتها وأنا بقص نضود تجابة كردي أنا سوي بسدي وحني أو جلادي شرعية وحنا نو هاي استاليسا قف كست أو موادنا أو رسم مال لنا شرعي جديد أو كم معنى عيا إنه هو بهاي استو ما شرتو ولما وحكوا شيء بقف كست شعب ومواد رسم مال لنا إن حل كست أي وقت كصلاة بعضه وأودي أنا كرينو قرن كيسي دل كيسي ودفاعه أنا أقول لك أنا أربي سنة وديار سنة هاي ساعد الله على ساعد لو باهضو إنه عيدك قرنك ويقول حساب تمي كرو وأن وجرو كان أنت كيتك عيدك قرنك وحلي قبل لو باهضو أدقوس وحا أن قول دمايو وين سؤال سؤال هذا ودي سبق هذا شو سؤال شنو حفي عن إن أدقوف كشانس كسيسيسي وين كسيسيسي كل جوابه مركا لبعض السؤال أدبا ورتا أنت أسيك قرن تاي وين سكري waad sheegtay inaad liisan u soo qaadatay way noogsoonay qofku marka uu hub soo ibsado in wasaaradda arrimaha gudaha ka soo qaato liisan uu hubka ku haysto hadii uu qof kale oo muwaadin adiga sakriye hadii lagu dhana nin siciid la yiraahdaa imanka uu qori sidaad u soo ibsatay uu soo ibsado oo liisan ka soo qaato wasaaradda arrimaha gudaha oo kadibna uu buurti gacan libaaxtago kaaya adigu maxaad ku kala duwantiin aan qolada aniga iyo qolada buurtiga aan libaax maya ninka siciid la yiraahdaan ku sheeg aniga siciid anigu siciid garan maayo laakiin waloog yahay aan libaax iyo ragga anigu kaliidi ku jabhad baad u taqaanaa mar maalayaan u jabhad maba idhaado ma aanu jabhad kuma sheegin hadduu halkaas ka bixiyo bilowgi si ay ka mid ahayd jabhad cusub aan bilaabatay anigu jabhad aan dalka ka jirtaa oo aan aqoonsanahay ma jirto aniguna ilaahay maana ka magan galay Soomaalidu waxay ku maamaa ama murti Soomaalidu waxay tahay waalida ninkii soo maraa laga wareystaa wadi qoyn balada laga wareega sideenad jabhad ku aqoonsanay nimanka buurta gacan libaax jooga ee baabuurtii hal taras kaxeeyay ee aad ogeyd dagaalkii ciidanka booliska dhaxmaray ee bilayska laayay maxaad aqoonsataa shuftan oo aqoonsanay ku ah markii adigu aad raacday ciidanka caare ee jabhada sanadkii 2019kii ee aad noqotay afayeenkii jabhada markaa adiguna ma shuftaahay Soomaalidu waxay tiraahdaa marka la xilfiltamayay la kala tagay lamooda maanta marxaladda ay Soomaaliland ku jirtay iyo waaga xilligay ku jirtay waa dhab anigu waan noqday jabhad afayeenka jabhada caar ka mid baan ahaa runtii waxa aniga dawladdu imika cudurka adiga ku soo haya ama adigii qeyr ka haya ay horti waaga igu dhacay ilaahayna waygadu ha adiga ku haya ama ku soo haya indhahaan ka arkay wixii baxay indhaha casaade sekeri wax cudur ay haya ma jiro aniga waaga igu dhacay ilaahayna wayga dabiibay qarankayga iyo shacabkaygana waan uga toobad keenay waxaan balan ku qaaday oo nafteeda ku galay inaan wax qarankan iyo jamhuuriyadeena barakeysay waxa Soomaalidu tiraahdaa nimaan dhul marin daayo male wixii anigu aan adduun ku soo arkay waxaan la soo darisay oo la falgalay cadawga Soomaaliland ma la falgalay imika si qaar u sii socdaan inuu la falgalaan idhagayso marka waxaad leedahay waxaan soo maray musalsalada iyo sheekooyinka yaala nacaybka iyo cunsuriyadda taala
أن دلكن ربيع سودة كسنوات بق عدن أي كتير لسومالي يعني سومالي يدرين كفانتو أنت عثمان كقبتي إيفيو إيه سومالي ما تعل أي سو قاري أنا قا ما أنت قرن يا دلك يجو وحوي هاي دلك يجو وحوي هاي أنا أق لما هو ران عوز شلال نو يهاي عيان إمي وين شو قا حدنا أنا وحنا شعر هاي ومر والبع عن شعر هاي قفكو أقولنتي سي خبرديسا والدك علمه يسا وحوكد واجتدك والدك نصام مرأة عرف لمديسا شدك صحنا يسو بنانا أوت الماما كي قلدلانا وكوي عيا ما انتا عنيقو دانيرتا هلكا عنيقو عن كوسي فاينا ييني شفتا ديين أيان وحا عن كوي عيقلنا يا إيتا لوك الدوني يعني لدوف صدان ما انتا وابا يقو شري مذا قلي أو أشل لقوي أو كوب لور يطمنن لباتني قيمنا داوعي قيمنا ما أنت هنا جوه صين آخر لا لودي جاي أيه وح عن رجاس وما أنت كتيرة كيسس كنوع عصا أو نندات قاضي بي سكي نندات قاضي حب سكي بالليدي إن أي دليل تكله أي كل دوبتان أو يجوا ما أنت حكومة دودة أي نقرن أي وح نقان كرا حكومة دودة تد كمان أنت شبه هدا الجلا شبه هدا ما أنت عدي كبيرتها مدين ببكرة مايا ها يو حنكوش يجي هدي صلاة بتان دمبي ميو كل عيا تعصر تشرع جاي وطالع لكن حنكوش يجي هدي دمبي هذا الكعجة هدان كورة عسكرية هدو دمبي كرتيب ما يجيب هدا عدوك جيب هدا عراض قشاي واتك صلاة بتاي محيي هدمبي كرتيب ماي ملوك حكمي طلاب ملاك قال أنا قرتكو حنكوش يجي دجال كمان نقيب جلي واجس أشل ما ننقول عيدا ما تشتقول ما ننقلين umad maanna boobin dawladnimada ka hor timi soo ma dad war taawati laga toobad keenay laga heshiyay la iska masaxay een dad maanna barakicin intaan oo intaan hay'ado caalami ah oo bini aadanimo intaan u tagnay hantidoodii gaadiidkoodii shacabkoodii maan lama afduuban wixii intaan ka wada tagtay sabab Soomaaliya ma tagin oo Muqdisho ma tagin oo qaranimadii Soomaaliland ba intaad xortay soo Soomaaliya ma shaqatay taawiga gelba jirso wada maro waa la wada tagay ragga maanta talada dalka ay ku waa qaban dooniyo ku wartabi doona adeerka ciro dulmaasiga ugu dambeeyay fadhiye buu ahaa ee safaarada ee ruushka marka geelaba jir soo wadmariyo Soomaali walaa tagaa wal laga yimaada nin walbaabna waa aragnimo uu ka soo qaatay ayuu maanta ay tahay Cabdiraxmaan Ciro waa intee Soomaaliya jirtay diblomaasiyada xilligu diblomaasiga ahaa intee Soomaaliland jirtay diblomaasi mu ahayn oo umu shaqeynay Soomaaliya balse adigu dhaween baad halkan ka tagtay sanad ka hor 3 sano ka hor baad halkan ka tagtay xamar baad tagtay xilal baad uga tartantay shaqaad ka soo qabatay waad soo laabatay waxa halkan aad u soo laabatay horti Soomaaliland markaa dimeenisa cafis ma lagu fil waxa weeyaan qofan horti cafis Soomaaliland adu qofka dambi ka galo anuu Soomaaliland waan ka maqnaa Soomaaliland inta ka maqnaa aan joogay xamar Soomaaliland waan u maqnaa umada dhan way ogtay adigaagaasay oo wareysay ga qaaday maxay ka halka Soomaaliland ii kaadi anu markaan maqnaana Soomaaliland baan maqnaa diiwaanka iyo warbaahintiinaba waan ku jiraa oo rekordkaygu waa yaala waxaan ka qabtay 4 munaasabadood oo ay IT xuska IT maya tii ugu dambeysay intee Hargeysa ka tagay baan walaalaheena reer banaadir ee raa Soomaaliya soo isku furan ma sameeyeen bulsho oo Soomaaliland iyo Soomaaliyeen dadku isku furmaana adiga iyo Cismaan ku jaray rag kale intaad halkan ka tagteen 18kii May aad Muqdisho tagtaan aad soo degtaan tigirka diyaaradda aad halkan diyaaradda ka raacdaan dadka kalena ay garowo ka dhoofaan sharciyada adiga iyo ku siiyay dawladdu qofka ay ogashahay xamar xiligu doonana miyuu tagi karaa xiligu doonana miyuu ka soo laaban karaa maanta waxaan ogsoonay Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliland ka soo noqday inuu u tartamayo jagada gudoomiye ku xigeenka koobaad xisbiga kulmiye yadoo ogsoonahay in Soomaaliya dhowr jeer lagu arkay intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi joogay taa macnaheedu ma wuxuu noqonayaa xubnaha dawladdani ay ogashay xilligay doonaan inay xamir tagi karaan markay doonaan ay Hargeysa ku soo laaban karaan halkan ay mucaaradka qaran dumisnimo ku tilmaamayaan idinka qarannimadu ma idin fasaxday Soomaaliya xilliga doonta inaad tagtaan horta dawladda markii wareysigeena qaybti ugu horeysa ma kuu sheegay indhahaaga waxa ka muuqata cudurka dhalinyar badan soo haysa wax cudurka ma muuqata si ilaahay ka caafiyo ka hortag baan ku siin doonaa oo in badan baan u sheekaysan doonaa anigu mar walba xun taaganay wacyigelinta arrimaha dhalinyarta inta aan ka waayo aragsanahay waxaan jeclahay inaan la wadaago bulshadeeda wixii aan uga waayo aragsanahay horta taa Maxamed Cabdiraxmaan yada waxaan aniga khuseeyay maaha oo isaga taa aad u weydiin doontaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninka ii xiiraya iyo ninka ii hoolaya waan kala aqaanaa ninku markuu yahay nin la huwo la og yahay wuxuu u socdo iyo wuxuu ka socdo
أنا أقول إنت هالكن إيمي أو عن مقدسه كإيمي أو عن ذلك سكال يلعب اللي يقول سود ويجي أو اللي يقول سود يد اللي يقول تجيلني يوحي عن كسر أسمان لأن أسوأ قبطي يوحي وشيد كن يقول سود ويني معه مين الوطني عقيمة كمن هاي برشة مين عبد الرحمن عر كرسي كورس تقتل سود ويني ماي داس هذا هو هذا مر بس هذا يدوس محيط هاي هذا الكو مرج أنت بضم هذا الكهل الحين أنا يقول حلي يقول تجيلني أو اللي يقول سود وحتى هاي نين معارضة أو معارض كو أحس بيدا معارض كا ميل عاد محافظ كن نقطة هلا ما هي بل سوى حتى هاي المعارضة وانت بدن معارضة عرقت إذا حسب يدا معارض كا معارض كم معارض كات يسوم هذا كم أنا وحنا هاي نم مضح بنان عرقت إذا سنا يحرت هاي شيء قد دليلها الدولة دي حكومة ده شيء قد معارض كا إن مرول ببشرك وعيقلية أو كهر تجا وحيابها لدك كوا خطر تجا ما دقة مدحوين مصب بيحق وحكة شيء قا أو معارضة مالو والبكرسي واحد وقف فردا دليله عبد الرحمن الريفيس على الوراق محيط دليله اللي بدو دون كاجم مقضي المدح وينه هي حكومة دي سنة كاجم مقضي قف كستاب ومدي هاي أنا وما كشيء قا ورك ورك وجود بي كلبي دي دي عن قبتي وعي قلنا تبلشلا ها وحن دولة كل دليله إن هي كجع بسي وعي قلنا تدنيرتا يشهين تدنيرتا غير سومالان حتى نو كوعلنا يا حكومة سومالان aan maanta waxaan ognahay dhalinyar badan oo aad ugu ka faa'iideystay waxyaabo qaldan iyo programyo lagu shubay waxyaabahaasi waxa weeyeen mas'uuliyadda ay ka gaabisay ee xukuumadda ee mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iyaga ay ahayd dhalinyarta inay ka wacyi geliyaan waxyaabaha lidka ku aqarin kan waxyaabaha aad ugu ka faa'iideysanayaan ee qaabka qaldan ee aad ugu dalkan u leeyahay ee uga faa'iideysanayaan horta ay dhageyso annu mucaaradkuna waxay isku sheegayeen xisbiya qaran ama adigu aad u aqoonsan tahay ii kaadi anigu laakiin ma aqoonsanin waxaanan ugu aqoonsanayn sagaal nimba gogoshay tan isku geliyo aas qaran halkan aynu ku soo wada tukano Hargeysa ama Reesh Meelan oo dhan aan cid ka maqnayn xukuumadda ila madaxweynaha ila xisbi xaakimka ila ururada kale way ka soo qayb galeen aas hadii xisbiya qaran yihiin soo aas xisbiya qaran ma ahaadeen oo kabay doorkii ay kula hayeen aas ka qaran ii kaadi waliba dhalinyarta dhalinyartaas oo loo tirinayo dad badan ay ku eedeenayeen in iyagu qadiyadooda saw meedan kala aasanay may ka soo qayb galan aaski qaran saw meedan kala aasanay oo sanad ka hor yagaba shacabkii mudaharaadada lagu laayay ee 7 qof ha ee 5 ay Hargeysa ku dhimatay aaski qaran ee halkan lagu sameeyay may dawladda cid kale qayb gashay 7 dhalinyarta ilaahay u naxariisay iyaguna maalintoodii aaski qaran ay sameeyeen dawladduna askartii aaski qaran bay sameeyeen Soomaa waad kala aasateen Soomaa su'aal baa ku weydiin kartaa su'aal baa ku weydiinay dawladdu waxaan malnaa yadeenagu afkaar kala duwan wariye iyo siyaasi iswareysanayo kala afkaar duwan inaynu nahay inuu wada hadlaynaa balde aan cameraman-ku hayno galayo maan leeyahay way sababtoo ah aan sidii wariye iyo wareysan mis waa ku wareysan waa iska ka celiya way waxaan ku sheegayaa todobaad aad sheegtay ee Ilaahay uu naxariistay simir iyo iimaani qoysaskoodii ka siiyo ma dareenka dhalinyarta xilligaas ee ku baxday gacanta ciidankana waanu ka tacsaynaa murugadana waan la qabnay waan horena uga tacsaynaa todobaad qof ii kala sheeg maxaysa kala ahaayeen adanku weydiiyey muwaadiniin bay ahaayeen ciidanka Soomaaliland maalintii dhaweeytay reer bay wada ahaayeen in yar sekariyeen bal iiga jawaab bay Soomaaliland bay ka dhinteen iiga jawaab ah dadka reer Soomaaliland way in ciidankeedii la laayay guulay labana waxay labana taageerayaashii laakiin maxaa looga xanuunsan way ama taageer waa laba shay ii kaadi taageeray arri anu wax ma ku sheegayay ama taageero wadani ah shanta ama taageero shabeeyeen laba shan Hargeysa lagu aasay midna burco midna ceerigaab todobay hay Soomaa dadka leeyahay dhigayso taageerayaashi labada xisbiga ugu jiray maxaa muwaadiniin Soomaaliland ma hay muwaadiniin Soomaaliland hay maxaa loo leeyahay askoodi waad xasuusataa ugu dambeeyay halkan xukuumadii dawladdu ka qayb gashay ya ka qayb galay waay madaxweynaha imka aaska inta gamay tagay sama tacsiyade wakiiladii si baa tagay ma tacsiyade madaxweynuhu wuxuu tacsiyade weyn تحسين مصاصر مصاصر دي بيقول لغة حسوسه عندنا تعسيد قرر كلهم بتعسيدي كون ولا تعسيدي and سيد دور كي حلي قاس وهذا جدنا حكومة ده أبهي دول دلو ضد نور ما وضعها بري حمر كمان معهم وسير كم بدو ولبة دكان كاكي سوتش ده حباش كقيب قالوا ولبة سعيد سلوب الله ما هنقيا وحنو ما هنقيا وين وين برجي سكان الشقاق قد يكبر تصدقين
إنه يسوي كوي لأن ينال لقط دول من مركي أسرد دولدو أصلا أص كافلو أص قرروا صبيرة إنه دتك دجاج كاسي يحس بكم عارضه أي كوي أوريس تاجن تاريخه ودجال وقرطه وأنا حسست هذا بيشجعي قبوا مركا واحد لا ذي مره دي وسير كاسي دتك جي يجون واحد أص كعسكر تين أي مادة وإنه دولدو أصلا أو ديار وحين الحقوق دو دي مكتوب دي بديار وحين وحكوري استاجي حس بكم عارضك مركو وكا كسيري كقيب قال وأن وسيركي إحنا نضحولها أو وكيلك آم دحوينها وهي كل عيشيت كي نبتي عروت اللقصة اللي ذي ودوبي دي سوق سوبد بعدي مركع تاسي تاسي حيد أن منادى واحد ضفري كرنا معها تنا شايته معارضكو تعسيدي سوى كم قناعي إنه مدو تاريخ بي ميل بي لقال بي وطاي عاسكي كم يسوق قيب كده وسؤاله طال معارضك إيه إيه كيسو مركع تاس أيكوا عضير ساعة إمك يا هاتنا وحن أمضى الشعب كأن سحر مشك سحر كدرن أدتك ورياشة أم سوور حمة الشير كأ أم سيدا خلدن بلشيد وجوتر جمع أم وجوت بي أيات كم تاع أديك أديك عيسات هاي وحن هذا من هالك النقضي إن وربهنت هذا أنك وربهنت سونيا كو صحرتي إن ما أنت وربهنت هذا صور فريستو هذا هريال تي في أولو قدومي هدية هريال تي في وضيع مضح بنان صحر دتك ورئيس سادي ورئيس لسان أركان إن أديك هل أركتي بعد كو هذا الشا كم هالله كم هالله تاجد مثلا كان لين أول بنك لا يدقيسو وحن ما ضي شعب كريس ما لنا كان ورفر حل عن دوني عن جوب الشهرية أرنتي بورت على اللي باح يدي ما كده نيرت هاي في اللي جوب شوف طلعها اللي باتوني كبدن جيستي إن الجب جبت هاي إن هالكاس أي تجاي جودي دي دقن كا حسب جا أما أورك وضني أو هو جامين يو عدد جودي يو إن السلطان علي هالكاي مكا اللي باه بين بيت شوغان أرنت عسنا أي أفكارت أي كو دو دو ده هاي جب جبت هاي وحن رجينا إن ساعدها صار صعدة أيه رتق عندك صورة جدوانان سيدات حكتة كويشة حكتة سيلا إمك هاي قد حكي الشعب كان لو ده قفرية في حد لا إم بدنا يسوقي يعني ما دام أنا قال لك برتاي إن وركو ونكسنا في حد لا الشعب كي قلوا داقو الشعب كي يقول بو شارين يا إن لبدي قاري هل هلو تراست أي لهيد يو قلب كي أجب كي كلا فرصة هذا هيد بناء هذا نما أي لهيد أي جردو أي وربهين تلاها اللي دوران جودي داسي oo ay dib ugu soo celin doonaan gacanta hay'adda oo war wanaagsan waxaanan jecelnahay aanan wariyo duco ugu dareynaa inay hawsha iyo dhalinyartana ay halka ka soo dajiyaan buurti gacan libaaxna masirdoon bad dhexgeysatay dad fara badan waxay kugu eedeeyeen xogaha inta aad sheegto in sirdoonka aad leedahay ama ba aad inta aad xureen ku maqan tahay iminkana war aan banaanka u soo bixin baad bulshada ugu bushaareynaysa بورتي كعن اللي بيحنا معجبة كوتشو كتو عيدن كوتشو جاي مقار بعد قرثة عدوكو سيدك ويش حقته؟ إن مركا إن دولة دو فلي حنتي من موجي ده بضاني أنا جا وحي جوس فيان سردون ببساس دولة دو شقية هاي دي سردون كتير محا كرنا ودي أرتا وح عن كل شيء يا تقدر كاسي مع عين عينه ومقاطنه كم إحنا قوي هاي دي سردون كوا وحكة هالبولة قرن كان أمن جيس كشقي صار إن أنا جو وحنا هاي qof kasto oo dalkiisa inuu adeego waa waajib muwaadinimo horta saaran aan Soomaalidu waxay ku mahadmaadaa adigiri adiga weej wada jirtaa waana kala jirtaa markuu qofku maskab dawladeed u hayo waa masuul hay'ad dawladeed xilka haya laakiin waxa jirta xil waajib ah oo dhamaan muwaadin kasta aniga adiga dhamaantiinba inagu wada waajib ah oo in xiliyada ay baahida uu qarankiisu u qabo inuu ka gacansiiyo ama kala shaqeeyo ay mar walba ay la gudboon tahay taasi maaha maaha in qofka lagu sifeeyo oo la sirdoon baatay mukhabaraad baatay su'aashaada hadan ku soo dhawaado dadku way isku dhex jiraan meel walba wada joogan buurta waxaa saaran dad taabacsan ama jooga oo ragaan shuftadan ku sifeeyay laakiin jibaad lagu sheego waxa ku jira dad dawladnimada taabacsan oo aaminsan aan xuriid leenahay oo si joogta aan wararka u kala qaadano waxa jira kuwa kale oo dawladnimada dibinteeda iyo dibindaabyadeeda jecel waxaad afkaaga iminka ka sheegtay sakriye in buurta gacan libaax dadka jooga qaar ay dawladnimada taabacsan yihiin oo ay information ka ku siiyaan oo ay idinla shaqeeyaan in badan maaha warar saacadihii u dambeeyey soo baxayay waxay sheegayeen ninkii beesha gabooye kasoo jeeday allahu naxariistay sarkaalkii axmed madax ninkii kaga istaagay inuu ahaa nin idinka idinla shaqeynaya oo propagandeynaya jabhada oo doonaya in jabhada buurta gacan libaax gashay sawir fool xun dadku ay ka qaataan.
ninkaasi inuu idin la shaqeynayay oo tiimka warka ku siinayay hay'e in kale bal yana nooga war dawladdu waxaan ku sheegayaa mar wixii aan imka kuuri hal sikin ka hor ayaad awaj doonaysaa inaad ummadu u faahfaahisid ama aad aniga ii bedeshaan oo ku soo fadhiyo nool xay ah waxaan ku sheegayaa dadka dadka halka degan ama deegaanka go'da go'da yar ama tuweyn ha noqoto ama burdiga calinle wax noqoto boqolkiiba boqol dowladnimada ay Soomaaliland tabacsiin waa dadku u soo halgamay waa dadka halganka Soomaaliland xurintiisa ku suntan waa dadku ka dhashay lixle dhammaantood dowladnimada ayay tabacsiin xurinna waa minna sheegay ku gacanliba Axmed Qiratay markii dowladnimada burda saaran xurir baanu leenahay kuwa dowladnimada diidan iyo kuwa qoriga u qaatay iyo kuwa aanu qaadan ee dowladnimada taageersan xurir baanu leenahay wararkana waanu kala helaa waxaan ogahay halka ay xaaladu marayso inay gabagabatahay baabuurtiina ay guddidaas dhaqanka ee xisbiga wadani ee wacday gudaha hoggaaminayo ay goor dhow warbaahinta la wadaagi doonto insha Allah bid malakriim inta kale ee dhalinyartana inay kasoo dejiyaan baanu rajaynaynaa ummadu ay ka filaysaa oo la wada sugayaa aad iyo aad waxaan kale uga mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee beelaha reer Soomaaliland ee runtii muujiyay diirnaha iyo gurmadka haday tahay qolada Arab Sheikh Isxaaq haday tahay qolada habar jiclaba oo runtii meel wanaagsan iyaguna maray oo fadhiga ka kacay arrintaas waa isku soo dhamaanaysa waxaan leeyahay cadowgii ku farxay maanta kulli warkan u bugumaysan waad ka naxaysaan Soomaaliland waa mid Soomaaliland waxa weeyaan waa nabad waana jiraysaa waana joogaysaa insha Allah bidmillaahi kariim waxaan sugnaaba waxa weeyaan doorashooyinkii oo noo qabsooma tii ururada la galo saddex xisbi qaran oo noo soo baxa doorashadii madaxweynaha oo iyadana la galo.